wasiirka wasaaradda horumarinta jidheedka ee Soomaaliland mudane Cabdullaahi Abakur ayaa maanta hor yimi golaha guurtida ee Soomaaliland ayagoo golaha halkaas kaga dhageystay waxyaabaha kala duwanaa oo qabsomay wasaaradiisa muddada uu xilkaasi hayay. Cabdullaahi Abakur wasiirka wasaaradda horumarinta jidheedka ee Soomaaliland ayaa geesisa asaguna waxa uu halkaas ka akhriyay waxyaabaha qabsomay wasaaradiisa muddada uu xilkaasi hayay. Wasiirkii gaadiidka iyo jidheedka oo aynu dee u yeernay si aynu uga wareysano ama uga weydiino howlaha uu qaranka u hayay iyo wasaaradda sacaadat wasiir, marka hore waad ku mahadsan tahay qalabtii aad soo ajibtay waqtigeeda waxaa ku yeeray guddiga joogtada ah ee golaha guurtida si aad warbixin uga siiso howlaha wasaaradda iyo aada u hayso iyo su-aalaha ay kaaga weydiiyaan xilka iyo waajibaadka maamulka xukuumadda aad u hayso iyo wixii iyadoo ay tahay marma wixii soo kordha in layska waraysto oo ay rutiinka shaqada iska tahayba warbixin aynu kala qaadano hay-adaha dowladdu check a balance ay yihiin oo ay maamulka laysaxaan marka aan kuleeyahay mardadii ay aan xilkan aanu haynay waxyaaba badan baan loo qabsoomay kolley waxaan kasoo la qabanayaana caqabad bay leeyihiin waxaan rajaynayaa ilaa 17 howlood baa qabsoomay oo igu horeyso inaan dib u bilownay 18-kii February sanadkan 2018-ka wadadii mashruuca wadada ceer gaabo imika si fiican baa socota hawshaasi milestone fiicanna waa la qabtay waxaan u malaynayaa xildhibaanadii tigay shirkii nabadaynta LFV way ka warrami karaan waxaa kale oo ka mid a howlaha noo qabsoomay waxaanu dayactir joogta ku haynaa wadooyinka waaweyn ee maynka dalkeennu waa 23 degmo degmo doorasho degmooyinka rasmiga ah 23 degmo 7 ka mid unba inba wadooyinku maraan wadooyinkeenu waa wadooyin gaboobay oo 40 jir ah marka dayactir joogtaa baan ku haynaa imika waxaanu dayactirnay wadada Hargeysa ilaa Macaaneeya oo markii labaad aanu gacanta ku hayno Hargeysa Kalabayd Aascagnood Tukaraq sidoo kale waxaanu wax ka qabanay duufaanta Isagar dhulkii wax gaarsiisay ilaa iyo Xafarda Luuxid iyo xagaashee Galbeedkaba xaggaasi waa xagga wadooyinka xagga gaadiidka waxaanu imika soo kordhinay nidaam diiwaangelinna diiwaangelinta gaadiidka dowladda oo imika dhamaystirnay oo imika waxaanu maray gaadiidka maa golaha waa ka qayb mashruucaas waxaa kaloon imika aanu ansixinay kalfadhiga 20-aad ee golaha wasiirada lagu ansixiyey siyaasaddii lagu maamulay gaadiidka dowladda waxaa kaloo inoo qabsoomay inaynu sida qura ay xeerkan xeerka wada maristo xeer 56 wadabkiisa 8-aad farqadiisa 1-aad 2-aad ilaa 4-aad aadan sixiseen 2013-kii waxaanu bedelay sumadii gaadiidka dowladda annagoo raacayna habraaca ku qoran xeerkaas waxaa kaloo imika aanu gacanta ku haynaa sidii wax looga qaban lahaa licenka driver licenska oo iyagu laftoodu muddo aan la bixinin sabab la xidhiidha xagga badqabkooga oo fojiri badan baa kasoo baxay marka alxamdulilah ilaa 17 xasilaya mashruuco muqdabaan imika intaan anu muddadaas 8 bilood ah u suurtagalay wasaaradda iyo hay-adda wadooyinka oo hoos imaada wasaaradda waxaa jeclay Cabdi Samad Ali Axmed Star TV Hargeysa.